Madasha horumarinta Puntland qaybteeda kaabayaasha dhaqaale oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah hay'adaha dawladda Puntland oo bishiiba hal mar ay shir yeeshaan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dawladda Puntland ee caasimadda Garoowe. Shirkan ayaa lagu gorfeynayay waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabihii qabsoomi waayay si looga gudbo caqabadaha haddii ay jiraan, iyadoo la soo bandhigay shaqooyinka la qabtay iyo qorshaha shaqooyinka soo socda. Waxaana ka qayb galay shirkan agaasimayaal iyo hay'adaha kala shaqeeya arrimaha kaabayaasha dhaqaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dawladda Puntland Cabdiqaadir Sheikh Maxamuud ayaa ka warbixiyay ajendaha shirkan, sheegayna in la xoojiyo howlaha shaqo. Waxaa jiray meetin horey loo qorsheeyey oo ahaa bil kasta lixdeeda ama waqtiga ku haboon hadday lixdu wax kale kusoo beeganto inaan mar isu nimaadno oo ka hadalno howlaha infrastructure-ka iyo meesha ay marayaan iyo waxa ku soo kordha iyo waxa qorshaysan si aynu u noqonno xog wadaag oo warka isu dhaafsanno. Wixii jirana iska kaashanno oo haddii meel dhibaato iyo wax ka jiraanna aynu iska kaashanno. Dadka kale oo nala shaqeeya oo dowladda federaalka ha ahaato ama hay-adaha kaloo caalamiga ha ahaatana xog aan saa ku siino oo aynu noqono dad isu war haya oo xataa mararka qaarkood aan hal wax ka wada shaqaynin meeshii qolo ka shaqaynayso la ogyahay oo qolada kale wax kale ay ka shaqayso. Agaasimaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dawladda Puntland Cismaan Cali Yuusuf ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay sameeyeen dadaal badan muddo koobanna ay ku hirgeliyeen garoomo caalami ah. Amaanka wasaaraddayda duulista ahaan garoomada waxaanu Puntland hadda 2014 laga soo bilaabo ilaa hadda waxaan hirgelinay 2 garoon waaweyn oo caalami ah oo dhammaystirmay iyo mid hadda bilowday oo isagoona shaqadiisa ay socoto. Aanu insha allah rajeynayna sanadka 2018 uusan dhammaan inuu noo dhammaado ama waa dhowaada. Halka mas-uul ka tirsan hay'adda UN Habitat dhankiisa sheegay in mar walba guulihii la gaaray laysla arko si horay loogu sii socdo. Inaynu la soconno oo sheer garayno oo xafiiskan agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud mar walba u soo dirno planningkeena infrastructure planka iyo wasaaradda qorsheyntaba 2018 oo kale maxaa ku jira hay-adduna maxaa qorshaysan sidee macnaha si aan wax qolada ugu jirtay qolyaha kaleeto ha dhigto ogolaab nagu samayn in aynu isla socono aad iyo aad muhiim u tahay. Waa runtiina waxa weeye infrastructure-ku waa horumarka runta ah ee la taaban karo hadda Puntland ay samaynayso. Oo muuqanaya tangible muuqanaya. Suwayska Cayte, warbaahinta dawladda Puntland, magaalada Garoowe.